aniga oo ka hadlaya biyolahaanta baahsan ee taala horta ugu horeyn biyaha ayaan ka hadlaya. Biyahaasi waa waxa ugu daran ee noloshu ka bilaabanto. Biyo ma helaan, guryahaasi way gubteen, gubadkay gubteen, dab biyola'aan baa loo baqtin waayey. Dabdab iskuna wuxuu yimi meesha abaadeyba oo dambaskii ugu dahooseeyo uu sii gubanayo. Ujeedada ugu weyn ee aan u baahanahay horta nolosha ugu horeysa waa biyaha. Waxa weeye horta biyola'aani meesha way jirtaa. Biyaha waxaa ugu muhiimsan nolosha biyaha. Biyaha mayd lagama aasi kara haddaan lahayn. Dadkaa gubtay waxaa ugu darnaa biyola'aan baa loo baqtiin waayey. Dee cuntadoo biyihii lagu karsado, jirkiyoo lagu maydho, noloshii ugu muhiimsan horta biyola'aanta waa kow. Biyaha waxa weeye wax biyaaho ay helaan ma jiro. Taangi yaroo 10 foosta ah amba 5 foosta ah ayaa 5tii qoysba ka dhexeeya. Taangigaasay ku wada shubtaan buuhid ay kaga shubtaan biyaha. Dabna way shirkaan dhaasadaan. Sidaasay u wadaagaan. Wax biyaaho dee amba dawladda siiso, amba hay'ada siiyaan, amba tijaari u shubto ma jiro. Imanka waa la baqtiin la guryaha haddii biyo ay dhex yaalaan. Waxa ay la sii gubtaan waxa weeyaan biyo laan weeye. Ay la sii wada hurushoodeen. Markaa biyuhu qodobka ugu muhiimsan ee in meelu laga helaa ay dowtay. Ilaan dalkii waa dal ballaadhan. Dad waxay istaa jooga, hay'adaha jooga, dowlad baa joogta, tijaar baa joogta, wax waliba way jooga. Xitaa li tijaar oo yidhaahda dadka inta meesha laga raayo labada booyadood amba saddexda booyadood biyo adigaa bixinaya. Ayaan jirinba. Ugu yaraan horta halkan waxaan ka dhaaminay ilaa 2016 intaa kasoo wareegtay oo dhowr iyo 10 sano ugu yaraan. Caqabadaha koowaad ugu horreysa biyaha naga haysta. Berigii hore waxaan dhaamin jirnay intaan soo casarka bilowno ayaanu 9 habeenimo iska hurda tegi jirnay intaan dhaamayna wixii Ilaahay nooga qoray ka qaadnay. Imikana ilaa salaadda subax baan korna suuqa la doonayna marna halkan ka dhurayna. Caqabadaha koowaad lowrkan soo qaadna badan intaad kuyuuga u fadhidood ma jeesi sanaysa. Markaa waxaan xaafadii u geynay iyo waxaan dameerkiisii naba waan garan laanay. Markaad halkaas awl ka qaadi jirnay dhowr iyo 10 foosto. Imika 10 foosto, 8 foosto, 7 foosto. 7 foosto maalin dhaaf ama dameerkii baa cunaya oo arab khidi ku qaaliyowdo galaankiisa 12 ku marayo. Bisa caws baan u siinaa, bisa xaafadaan u siinaa. Wax alaaliyo waxaan samayno, waan garan laanay. Wakaaladda biyaha waxaan leenay 14 cishay xaafadani biyo lahayd. Oo ilaahay biyaha soo kordhinayna. Biyaha soo kordhinayaan maye. Maya dadka cunaha sii qabtaan biyaha talow. Iminka muddo 10 sano ilaa 9 sanadood lagu joogo biyo sii yaraada mooyaan biyo soo kordhaa ma jiraan. Iminka waxaan ka baqaynaaba inuu biyo intaa xidigta ay too talay soo gaadhayeenba inay ka sii dambeeyeen suuqa ayna ka sokeynba ayna ka shaki qabnaado. Oo maalba marka sanadba sana ka sii dambeeya wax sii yaraada mooyaan wax soo kordhaya ma jiraan. Wax dib u sii yaraada mooyaan wax dee hore u sii socda ma jiraan. Marka waxaan ka shaki qabnaa in biyuhu badan suuq soo dhaaf weeyaan hadii sidaan ayna dad wax ka bedelin. Iyaha bu waadii kunu